Kenya ugu baaqay oo Gaarsan ugu baaqay oo Jigjigaan ugu baaqay oo Puntland baan ugu baaqay adduunka dhan anaga digan anaga ka talin xamarna qaybteedan ka joogna annagoo saas oo maanta in maxay ahayd cunugayagii ugu yaraa sheesol waa ilmihii ugu yaraa intaas inay maanta hoosteeda saa uga baxo bahal saa isugu dhigay midna lugta goosto midna isha kala baxo ayaguna halkaas sidii dibidii ay soo taagnaadaan wax la dhageysan karo iyo wax caalamku fiirsan karo midna ma aha haddii addu Soomaaliya isku raacday reer soolna ha soo cadeeyaano haddahan hala baabiyo raali baan noona kana gidigana waa isku raacay bariiskayagana nooga qaalisan haddii kale nimanka lala dagaalo oo geed dheer iyo geed gaaban ha loo furo oo xasan meeshu istaagaba buug madow ha laga horkeero oo qalinka ha lagula dagaalamo oo meel kasta Ismaaciil ha lala dagaalamo oo mudaharaadadii ha la soo celiyo oo inuu ka hadli waayo hadda anagu caalamkan saacadaasan ku dhaqaaqaya ole intaas waxa ka dhacay wixii dhan baan hayaa sawiradii baan hayaa wixii dhacay waa la soo istaagan anagu xasan wali waanu dhowreen laakiin saacada laga bilaabo fasax baad ku tihiin qof walba barta doonta ka cuna qabatee sidii wadooyinka loogu istaag baaburta maxay Soomaaliland wada kasta loogu istaag xaguu ka baxaya xasan xaguu maraya meel kasta anaga taagan oo Ilaahay nagu abuuray ma anagu na kormari karaa ma anagu nagu tuman karaa seebo xasan anaga noogu tuman karaayo nooga kormala fileen karaa anigu ma garanay waxaan la gabay dadka nagu matala halka mutacalimiintayadii Faarax Dawaar qof walba mutacalimiinteen meel kasto ay joogaan xasan waa in runta loo sheega oo hadduu runta wax ku qaadan waayana de sifil weer dhacay gidi la is wada dagaalay gidi la isku maxaa aniga iga galay midul gubti kama nax ani gurigayga baa gardarro lagu soo weerar Muuse difaac ma ahan horar dhalay gurigiisa ka soo tagay weey oo guri islaamad kor taagan haye muxuu rabaa marka qofkaas qofka maanta dhahay Muuse waa difaac maxbuu ka yahay xuduud hadduu rabaan xuduud oo ku dhimanayo xuduud Soomaaliland u hadleen xuduud ma haysteen taa ka kamid SSC buu jooga oo halka madaafiic inta kula dhuuntay soo dadka u gumaadi lahaa oo guryaha u burburin lahaa halka ugu jira xataa dhul ma rabe wuxuu rabaa dad dabargoyn buu rabaa iyo inuu wiiqo SSC oo kana wuxuu rabaa in halka lagu wiiqo ayadoo saddex gobol haysato iyadoo caalamka u dagaal maanta waxa lagu diiday dadkii maanta loo hiilin la garab istaagi lahaa ma dadkii la magiciisay la wax rees SSC lagula dagaalo waa qabiil waa daarood nacayb waa qabiil wax kale oo lagula dagaalamo marka qabiilka ay ka dhasheen oo siba beesha ogaadeeno xeryaha qaxootiga iyo meel kasta oo joogteen Xasan Sheekh Maxamed dadkiisa lagu ugaarsado because sidii Itoobiya markii qof laga dilo qofka ciribtiisa dhan bay soo goobi jireen anigu waxa la Xasan Sheekh Maxamed hala ugaarsado dadkiisa hala ugaarsado meel kasta loo istaago sidii xamarro ku burburi lahayd qof walba dadkiisa sulka laga jaro ha isku gubata caradan hala wada olosh ma dhamaysatay wala yaa igu horeeya aniga hello وعدنا اوكي وهاد لي كراسومه horta هذا لبا okay horta laba qodob baa meesha laga hadlay horta nimanka argagixisada ee Salaam wayna sahaynaa wada dagaal bay naga dhaxeeya laakiin dawladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh 7 bilood dagaal ku socday maamulkeenu way qarinayeen ama garaadadeenu wuxuu inagu hayo ama dhibku inagu hayo Xasan Sheekhna waa loo yahay adduunka wuxuu ugu necab yahay dawlad daarood leedahay ama maamul daarood leeyahay inuu dhisnaado markii ay khaatumo dagaalka gashay weerar wuxuu ku soo qaaday Puntland heshiis uu la galay Ismaaciil Cumar Geele sida la sheegayo iyo ninkan Muuse Juudaan waa laba Juudaan labaduba heshiiska uu la galay wuxuu doonayay inuu dawladda Puntland ku burburiyo si ay dhulbahanta garab u helin oo ay dhulbahanta halka ku go'doomaan caado qaatayaal buu lacag soo siiyay wuxuu ku yiri Puntland dagaal ka rida taasina way u socon weyday markay taasi u socon weyday wuxuu u gudbay inuu beesha caalamka waraaqaha ay garaadadu diraan ama siyaasiyiintu inuu ka daba tago oo beeniyo oo yiraahdo anaa dhexgelaya waa ninka kaliya 7 bilood oo dagaal ku soconayay dalka dhan uu madaxweynaha ka yahay aan hal maalin ka hadlin hal maalin oo calankiisa Soomaaliya uu ka dhaxarkay laascaanood oo uu hambaliyay laakiin markay ololayeen afku kala xishoonayay inuu soo hadlo sawirkiisa markuu ka dhaxarkay uu inoo hambaliyay waji kale sorry sawirkiisaan ka waday
marka weji kale uu ka lahaa dhulbahanto ma jirto wejigiisuna wuxuu ahaa dee wejigaa dhabtaayo markii laascaanood ololeysay afkiisa weli lagama maqlin dagaal baa socda xataa eray uu maalin yidhi baan soo xasuustaa haddaa wada dhegaysanayseen uu si yaroo yacni dee bahdilaada u yidhi dadkaas waan ka danqanayaa dhiigoodu calanka soomaaliya u qulqulaya yacni waxay ka ahayd inuu ku faraxsan yahay laakiin dad badan oo madasha fadhiyey baa u sacabinayay oo moodayay xasan inuu yahay madaxweyne laakiin xasan madaxweyne soomaaliyeed maaha umana qalmo waa madaxweyne qabiil waa madaxweyne hawiye waa madaxweyne waxaanay hadda samaysteen anuu garan maaye shurunshuurku ay isugu yimaadeen kuwaasu madaxweyne u yahay ninkan muuse biixi la yidhaahdo dhan ee Soomaaliya ee wax walba dhibkeena iyo wax kastaba ka hadli jiray dhexdoodii ay isaystaan yaa bombada dhex dhigay odagaana dhex dhigay ma fahanti meel kasta ay ka shidan tahay meel kasta la iska dagaalooyaa meel kasta dadkii lagu kala xirmaday waxaan ku iri goboladii ama hay'ad magacyo kala yeeshay waa la isqaad qaaday adduunyo dhinac isku qorninkaana qasay qasay asaana ku dhigan maanta asay la xuntahay laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed ka saaray oo hadda ayagu hadda aan filayaa inay isku duuban yihiin kaas kuwaasa mission ka keenaya وين إن شاء الله ويفعنانيسا إنت الصومالي قلبك سافيدة وهو صومالي جعلك أكو دنبيسي ودنيقا أيا هفلي دون إن شاء الله بإذن الله الكريم مركا نب مجرو وحوا إنكي لقدم صوبيا أو نب صوبيا إنا أدر كل تجيسا ما أنت هداد قلالا صوئي قيلو أو وحكو عنتي بريئة كو عنتي برد بكم عنيس وألقى عقل بديها لقامي صوماليا ويكسو دا شيء نب حبض قرح بلايو قح رفاض waxaan ku iri ee wadan kala tag dullinimo way ka soo daashay Soomaaliya uma baahna maanta inay maartay dagaal iyo xabada iyo ay ku noqoto wuxuu ku soo celiyay in qabiilkii laga gudbaayay laba in la isku diro oo laba la isku dilo oo laba la isku dhameeyo walaa daaro la isku dhameeyo sameeyay waxa weey tan waa mid asaga ku soo gudo noqonayso oo insha Allah bidbilaa oo wadanka dhan buu uga tagayo inta fiican ee maartay Soomaali doonka ee maartay wadaniga ba insha Allah bidbilaa kariim calan karo u dhinteen ayaa gacan ku qaban doona odaga wuxuu sheegay malaha taas weey in aad arqaalwaan in kaga baxay Soomaaliya ha noolaato ha jirto ha joogto ساقف البرايقيسا هاي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله لبدا قبل هادلي aad bay u wanaagsan yihiin ma garatay maasha Allah oo ku taageersanahay aad iyo aad sida u hadleen boqolkiiba aad baan ugu faraxsanahay waxa meesha ka socdana waa garanaynaa insha Allah waana guuleysanaynaa ma garatay marka aad baan ii mahadinayaa ra'yiga labada gabdhood oo hadlay aan ku raacsanahay aad baa mahadsantiin asalaam saaxiibisa boomudka gal noo joog waxaad ka fiican oo soo qabanayo male fadhi meeshaada igu oo warmaad li kala qaraab hadal qaraab problem ya roble wartiga caloosha laga mararay maana dhaftaan baasho walaalayaalo ay taan normal ya maatir wartiga caloosha laga mararay ma beenta naga dhaftaan بنتي هبرير بنتي آمنة هذا جنك بنتي هبرير هذا بنت حسن الشيخ يحط كشة كين ساندي هبرير بين لقى مشيقين حسن الشيخ وحواي إسقاجير مدحوين الصومالية ذا أهي واحد بينه وشكتين كلا ماشي فرماك الجوبي مشيق وكاد كو ورمه حسن الشيخ قيامة قرن حسن الشيخ صومالي وربا إنو كلا قويو حسن الشيخ إسماعيل عمر قال له وحو ماشو وكان إني صوماليا كلا قوضو بورتي إسماعيل عمر قال له نوشيغ ويري بور باندوميي وكلا قوة صومالي وجيدة وكلا يا إسماعيل عمر قال له إنو صوماليا كلا قوينا وعيالش الشدالك أو صول كجيرا وجيدة كلا وكلا يا مجرد صوماليا ما أو كلا جعل انت أسال الشيء كعدون شعب عرب الله بناي برلمان كيرم كعدون كو كبلوده قيامة قرن أنا لقصو دعوينا يا حسن شيخ
caddaynteediina waa lahaa aniga hay-adihii fikradeyda qaramada midoobay taasi baana ku soo diiday celisay waana warqadihii kaga uu soo u qoray xasan horjeedaa sheekh dhagayso hay-adihii qaramada midoobay iyo beesha caalamka baa waxay keentay warqado caddayn ah oo xasan sheekh u qoray uu leeyahay dagaalka sool ka socda anaa dhexdhexaad ka ah anaana wada hadalsiinaya waana dadkaygii hana ii gacan dhaafina warqadiyo caddaynaana la keenay waa kaas walaal ku soo dhawow meesha waxaad moodaa in adinka si qabiilaysan u hadlaysaan iyo cadiifad xaqiiqda kama sheegina warka shala markuu farmaajo joogay degada dagaalada ka dhacay maxaa shaqo ku mid lahaa هذا ودايو wadaysta daawarama baa lagu gelayaa كسر